waxaan maleen maalinta aad kula rabteen waad noo baahnaydeen maanta annagaa idin baahan meeshan aan joogno waxa weeyaan boholkii cali kunne magaalada cali kunne weeye waa boholkii magaalada ay ka cabaysay xaaladiisa khatar waaye taas waad aragtaa biyihii way kor mareen mashiinta meeshay ku jirtay waatan mashiinta way galeen guriga hadda inuu dumbuu taagan yahay ceelka ka kac waaye magaaladii way galeen guryihii oo dhan waa ka kac isbitaalkaba kaa waa dumay iskuulkii waxaa ka duntay qaarka dambe o dhan buu ka dumay fenski waa dumay sagaal ilaahay maysta musqulood way dumeen doomtirigii ilmaha ay seexanahay waa dumay xaalad khatar aan ku suganna magaalada xagga way ka go-on tahay inta way ka go-on tahay hawada in laga soo galo ma dhulka lagama soo geli karo sidaa darteed dadki meeshan laga soo doortay ama m c a ha ahaado ama sena m b ha ahaado ama gafana ha ahaado ama senata ha ahaado waxaan maleen maalintaad kula rabteen waad noo baahnaydeen maanta annagaa idin baahan dadki way dhumahayaan gaaja iyo macluul bay la ildiran yihiin xalay waxaan xabaalay nin hor iyo gadaal noqday oo dhiig ma taga sidaa darteed waxaan codsanaynaa daawo deg deg ah iyo raashin deg deg ah dadkan haddii lala soo gaari waayo maanta ilaa berita haddii waxaan umaleyn meel aad kuru usoo doonan doontaan oo kale ma laha dadkiina aad ku xisaabtamayseenna waa maaragtay way aad bay u ildiran yihiin ceelki waa dumay ceel deg deg ah loo baahan yahay inaad keentaan dadka hadda biyihii cabahayan waa waxan aad arkaysaan wasaqda eh maaragtay guryihii ka galay xaarki baa socdaa xoolihii marka aad baa loo ildiran yahay waxaan codsanaynaa dadku uu soo gaaray kiliibkan nooc kastaba ha ahaadee jawaab deg deg inayna siiyaan oo daawo noogu soo deeqaan oo saliyaal lagu seexdar dadka ay u keenaan raashin ay u keenaan daawo loo keena dhakhtarka wuxuu ku xiran yahay gaaris dhakhtarka waxaan rabnaa inay helikopter lagu soo qaado naloo keeno meeshan daawadii naloo keeno dadka la baca xaaladda khatar bay maraysaa wabillaahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullah